sida darteed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay istaciinuu biumuurikum alkitmaan, war wixii ilaahay uu hibe idiin siiyey maalka oo keliya maahane, wixii ilaahay hibe idiin siiyey qarsada, lianna likulli nicmatin fa ina likulli nicmatin xasuudun, nicmo kastoo ifka taalla cid unbaa ka yu'ato maxruuqaho xaasid ku ah. Marka nicmooyinkiina had iyo jeer asturta ayuu nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ruuxu had iyo jeer quruxdiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo inuu mar walba fagaarayaasha isla soo taago ma fiicna. In badan waxa anigu aan arkay ilmo yar oo caruurahoo intuu raqam waaxid ka galay iskuulka, macallimiintii intay fagaaraha soo joojiyeen, isla maalintaa wixii laga bilaabo aqoontii ay ka masaxantay ama dugsigiiba aadi kari waayo, aqoontiiba la nacsiiyey. anigu waxaan goobjooga ku yaroo aan dhalay ayaa saddex jir ayuu caruurta ku raacay madrasadu aaday malcaamada, markaa isagu ma dhigta wuu dhegaystaa, uu siduu isooga dhegaysanaya wuu shan jis caruurtii akhriyaysa ka xifdiya. dadkiibaa yaa yaa wax maasha allah yidhaah. markii dambe ilmihii madrasadii waan ku kari waayay, caruurta hadduu raacana intuu ka leexduu guddaa fud fadhiisanaya, habeen keliya shantii jisba maslaxdiisii ay ka dhiliid garoobeen, habeen keliya ayay maskaxdiis ka dhiliid garoobeen. marka bahashan ishu waa halis weeye, waxaanan uga hadlayaa aqoonaan u leeyahay weeye, in badan way soo martaa. marka qofka muslimka ahi inuu maxaasintiisa qarsado, madaaristan ilmaha xayaysiiska looga dhigayana in laga daayo, madrasadii buu rabaa inuu xayaysiis u samaysto, ardaygii ugu fahmada badnaa ayuu soo joojinayaa meel fagaare. dabadeedna markuu ka degaba masrixii ilmihii ilmihii maaha, markiibuu isbedelayaa. marka goorta haddii ilmaha shahaado la siinayo oo ilmahaagu uu ku yidhaahdo aabow wankaan galay, ha u ogolaanin inuu isagu fagaara istaagee, adigu usoo qaad xataa wixii la siinayo. adiga waalidka intaa tagto, wixii jaa-isad la siinayo, wixii hadiyad la siinayo, adigu intaad ilaahay cuskatood aayaadkaaga iska akhrista usoo qaad. laakiin caruurtiinna fagaaraha ha keenina, oo wixii ilaahay haybad siiyey yaan looga dhiginin xayaysiis. iskuulkaasa caruurta si fiican wax u bara si loo yidhaahdo, darteed ba inta badan caruurta magaaraha u keenaan. hadhowna waxaan xasuustaa waqtigii Siyaad Barre, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa wuxuu kaxeeyey inaan 7 jir buu ahaa, Sheekh Cali Dheera wuu ahaa, nin garanaya garanaya, waxaa la geeyey Sacuudiga. haa, Sacuudigaa la geeyey, 30 qur-aanka caalamka isagaa raqam waaxid qaatay caalamka oo dhan, 7 jir buu ahaa ilmahaas. markii dambe ee meeshii laga soo celiyey, madaxaba bura ka soo baxday, ilmihii yaraa madaxay bura ka soo baxday, caalamka oo dhan baa TV-ga laga daawanayay, raqam waaxid kuu noqday. marka fa ina likulli nicmatin xasuudun, nicmo kastaaba xaasid bay leedahay. marka haddii ilaahay nicmo ku siiyo, nicmat almaal ama nicmat alcilm ama nicmat alquwa waalnashaad ama nicmat alawlaad ama nicmat aljamaal, hadduu ilaahay ku siiyo asturo lagulama qabo ee asturo, haddii kale waxaanad hadhow mahadinaynin baa kaaga iman doona. waana ta uu ina barayo nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay maandhooyinow markaad meeshaa tagtaan idinkoo sunsumaya oo 11 nin oo degeedkaa wada laaleega a tihiin, albaab keliya ha ka gelina, wadkhuluu waxaad ka gashaan min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duduwan ka gala. waa sirta nolosha, haddaanad qur-aanka kala soo bixi karaynin waxaa tahay kamathali ximaari yaxmilu asfaaran, qur-aankani طب النبوي iyo طب المادي iyo طب الروحاني intaba wuu isugu jiraa. markaa nabiyullaahi Yacquub ka barta casharkan uu ina barayo waa taxadar can alcayn, caynta inaad ka feejignaato. markaan saa leeyahay mar walba de haddana yaani cabsi mar walba ha cabsanin, mar walba ha cabsanine adigoo ilaahay isku xiraya asbaabtii lagaga xijaabanaya isha la kaale, waa adkaarta sabaax, adkaarta masaaga, iyo weysadaada iyo sadaqada. waxa ugu fiican ee cudurkan lagu daweeya waxa weeyaan sadaqada iyo
salaad. Labadaa ruuxu hadduu ilaashado, walaa cayn baan karayn, walaa sixir baan karaynin. Beri baa waxaa aan idinka yara sheekeeye, naag waxaa ii timi, naag baa ii timi, waxay iga sheekaysay, naagta kale uga sheekaysay, ninkeeda ayay doonaysay inay sixir maxabba ah u samaysato oo uu jeclaado. Sixir maxabba ah bay u samaysanaysay. Mid sixiroole ah ayay, ma islaan sixiroolay ah ayay afar jeer ku noqotay. Way leedahay ilaa hadda wax isbedela ninkii kuma hayo. Markii dambe islaantii waraysatay waxay timaahaade, bal ninkaaga iga waran siduu ku yahay weysada. Markaasaa waxay tidhi, haddii uu guriga ka baxayana weysu ku baxaa, haddii uu seexanayana weysu ku seexdaa. Islaantii sixiroolayda waxay tidhi, naa ninka ha ku daalin waxba la heli mayno, ninkaa ha ku daalin waxba ma qabadsiin karee. Waxaa aniga ii yimi nin ay rag isqabteen oo ay sixir u xidheen oo ay qabadsiin kari waayeen. Maalinha galab galbaha ka mid a ayuu meel tuule ah buu ka carraabayoo gurigoo meel yaro fog ayuu u carraabay. Burcaa la igu keenay Yurowe markaan deganaa ninka. Deedna markuu salaadii maqrib tukaday ayuu ul yaro leexday meelo uu kaajay oo iska bi'iyey uu dhaqaaqay. Mar alaaliya markay weysadii ka jabtay ayaa gantaal waxaynaan nabarba halkaa kaga dhacay aan muuqanayn, ninkii wuu suuxay. Barqadii dambe ayaa dadkii waddada marayay ay soo heleen, isagoo koomo ku jira la ii keenay. Markaan qur-aankii ku aqriyey ayay wax ka dhaxalleen dasha jimankii la adeegsanayay sixiroolayaashu. Marka waxay yidhaahdeen, intaasoo sannadood baan daba soconnay oon jaan iska weynay, galab caynkaasa ayaanu halkaa ka helo, markaasaanu galay. Hadhow markii Ilaahay uu ka saaray wixii ayaan warsado, waxaan ku yidhi, galabta caynka ayaa caynkaas ahayd markaad carrowday, halkeed kaadida ugu leexatay halkaa. Markii aad kaadida u leexatay aad iska biisay wixii ka dambeeyey, waxaad ka xasuusataa, markaan kaadidii ka dulkacay aan iska biiyey baa war iigu dambeysay bay ku yidhi, baa war iigu dambeysay. Qiso kale oo aniga laftayda ila kulantay, nin baan 8 maalmood qur-aan ku aqriyey, waana la sixiray. Jinkii ku jiray ee camiilka uu ahaa sixiroolaha ayaa markaa wuxuu ku hadlayay carabka ninka. 8 maalmood baa wada hadal noo socday, de qiso dheer bay noqonaysaa waqtigay naga qaadaseen. Jinkii markaa wuu muslimay, jinkii sixiroolahu soo dirtay. Martini baa la odhan jiray magaciisa, magacaa baan ku yidho Martini baa la yidhaahdaa. Markaasaa casarkii dambe ayaa intaan suuliga galay aan soo istijaystay baan soo noqday anoo weysiisan, waan ilaabay. Waa markuu muslimiinta ka bacdi, markaasaan qur-aankii ku bilaabay. Wuxuu yidhi, waryahay maxamed, he war orada soo weysiiso. Markaasaan ku yidhi, war waan weyse qabay, maxaad u jeedaa? War wallaahi ma weyse qabsada, war soo weysiiso. Hay, markaasaan xasuustay inaan weyse qabay, waan kacay markii baan soo weysaystay. Markaan soo noqday waan ku yidhi, Martiniyow maxaad ku garatay inaan weyse qabin? Waxaan ku gartay wili difaacaaga jilicsanaa, haddaan gaalkii ahaan lahaana waan ku dhaawici lahaa, haddaan sidaydii gaalnimadu haysan lahaa wax alaali wax iga kaaxigay ma jirin. Difaacaaga adka. Marka weysadu waa difaaca. Waxaana la yidhaahdaa alwudu silaaxulmu'min, weysadu waa hubka mu'minka. Haddii aad dagaal ku jirto ood intaad hubka dhigato aad cadowgii afka uga gasho, maxay kugu samaynayaan? Way ku xidhxidhanayaan, way ku garbaduubayaan. Marka alwudu silaaxulmu'min. Waxaan tajribaynay weysada iyo jamaca salaada iyo sadaqada, saddexdaa maado wax uga baawar weyn daaweynta xanuunada sixirka iyo isha iyo xasadka. Maanu arag weysada iyo salaada, maxaan ku idhaahdaa sadaqada
iyo jamaca salaada saddexdaa maado wax uga awood badan saddexdaa difaacooda maan arag anugu intaan ee baabkaa ku dhex jiray. maantana wuxuu nabiyullaahi yacquub ina barayaa inaan waxeenna iyo awoodda ilaahay ina siiyo dheeraadka aada haysatiye mawhubada ilaahay ku siiyey inaanad ku goolaaftamin oo aanad bannaanka soo wada dhiganine aad isla gaabiso wixii ilaahay nicmo ku siiyey. wuxuu ku yidhi markaa nabiyullaahi yacquub, wadkhuluu ka gala min abwaabin mutafariqa, albaabo kala tagsan ka gala. anigu haddaan yacquub ahay buu yidhi, mamaa ugnii cankum, idinkama kaafin karo xaggiinna min allaahi shay-an, anigu ilaahay idinkama celin karo, laakiin asbaabtaan la imanaya, in ilxukmu xukumka uma sugnaanin ilaa lillaahi, ilaahay baa guddoonka iska leh, xukumka ilaahay baa iska leh, wuxuu xukumana anu ma celin karo, laakiin ka waalid ahaan iyo ka caalim ahaan ka nebi ahaan intaan ogahay inaan annagu asbaabta la nimaadna nala faray. calayhi tawakkaltu, ilaahay baan isku halleeyey oon tala saartay, wa calayhi ilaahay korkiisa uunna, falyatawakkal ha tala saarto, almutawakkiluuna, ciddii wax tala saaranaysaa